kulanti wanaagsan dowdiyeel kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dagaalka maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo gaaray heerkii ugu adkaa, iyo ra-iisul wasaare Roble oo loo gudbiyey fariin ka dhanah midooda murashaxiinta, madaxweyne Dani oo hogaaminaya qorsho cusub oo lagu go'doominayo mucaaradka, maamul goboleedka Hirshabeelle oo diiday in doorasho uu qabto, iyo ra-iisul wasaare Roble oo ay laba daran mid haysato. Waa maxay shuruudda Hirshabeelle ku xirtay qabashada doorashada? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Roble oo kulamo xasaasi ah ka wada dalka Masar xilli uu dhisayo xiriirkii xumaaday ee Muqdisho iyo Qaahira, militariga Soomaaliya oo xasuuq xun u geystay shabaab qabsadayna saldhiggoodii ugu weynaa ee gobollada dhexe, iyo xaaladda dalka Afghanistan, ciidamada Mareykanka oo shacab laayay iyo Taalibaan oo amarro culus soo rogtay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana talaado 17-ka bisha 8-daad ee Agoosto sanadka 2022. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa midan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Hadaba daawada ka qayb qaado dibuliska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la faantaane, fadlana la faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena, idinkoo ku sheer garaynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno arrimaha doorashada. Xilli madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradku walaac xoogan ka muujiyeen doorashada Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya xog sheegaysa in maamul goboleedyada dalku u diideen in lala macaamilo murashaxiinta. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in maamul goboleedyada ay ra-iisul wasaare Roble u gudbiyeen codsi ah in uusan ogolaan in mucaaradku faragelin ku yeeshaan shirarka arrimaha doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka nidaamka doorashada xildhibaanada. Qorshahan ayaa waxaa si weyn u horkacaya madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo ra-iisul wasaare Roble ka dalbaday inuusan ogolaan saameyntooda go'aanada doorashada. Wararka ayaa yimid markii midowga murashaxiinta ay ka hor yimaadeen qaabka u dhacayso doorashada labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo ay awood u adeegsadeen maamul goboleedyadu. Walaac la mid ah tan mucaaradka ayaa waxaa markaasi qaba fila Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday dhinacyadu in ay wax ka beddelaan qaabka doorashada ee u socoto. Maamul goboleedyada ayaa dhanka kale dadaal ku bixinaya in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, taas oo sidoo kale awood u siinaysa inay soo saartaan xildhibaano iyaga ay wataan. Midowga murashaxiinta ayaa waxa ay ra-iisul wasaare Roble ka dalbadeen in qasab laga dhigo ergada doorashada ee soo dooranaya xildhibaanada ee aqalka hoose, in laga dhigo ergada odayaasha ee soo dooranaya xildhibaanada aqalka hoose, iyo in maamul goboleedyadu keliya lahaadaan fududeynta howlaha doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaran ayaa dhowaan isna shaaciyey in uu ka walaacsan yahay in maamul goboleedyadu soo saartaan xildhibaano aqalka hoose ah si la mid ah sidii ka dhacday aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa la aaminsan yahay inuu yahay murashax u taagan fila Soomaaliya, wuxuuna taageero ka haystaa madaxweynaha Jubbaland. Saciid Dani ayaa sidoo kale isku dayaya in uu madaxweynaha Galmudug ka dhaadhiciyo inuu siiyo xilka ra-iisul wasaaraha soo socda haddii uu taageero murashaxnimadiisa. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa soo saaray xubno isugu jira taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaano markaasi mucaarad ah. Wararkii ku soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Haatanna Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa shuruud adag ku xiray in doorashada ka dhacdo maamulkiisa. Wararka naga soo gaaraya Jowhar ayaa sheegaya in maamulka Hirshabeelle uu shuruud adag hor dhigay ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa, taasi oo ku aadan doorashada deegaanadaas ee ka dhacaysa. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in maamulkiisa aan la siin dhaqaale badan oo loo ballan qaaday sanadihii ugu dambeeyey. Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa warqad ayay u direen ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka, iyagoo dalbaday dhaqaale badan oo laga xayiray, ayay inoo sheegeen ilo wareedyo aan la hadalnay. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shaaciyey in wax doorasho aysan deegaanadiisa ka dhacayn ilaa ay dhaqaalahaas markaasi ka helayaan. Dhowaan ayay ahayd markii la helay codadka wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo ka cabanaya dhaqaale la'aan baahsan. Maamulka Hirshabeelle ayaa ah maamulka keliya ee aysan wax doorashada ka dhicin ilaa haatan, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu dadaal ku bixinayo in la xaliyo arrintan.
هري أيو جود لاو ودي دي إنو كقيب قلو شيركة دعي مقدشو سبب اللي حريرا مرون كأن كان قالها لكن بلنقاد لو سمعي أيو شيركة أسي أغسو قيب قليب وراركا يا شيغ يا إن بلنقاد كأس أو بربري إسلامر كان هاتان أي هرشب إلا دونيسو إنو يسون دورو شقبان إلا أي دقالها أسكه هليسو مامل كهير شبه اللي دنكا كلاه وحا كتاقن حيسا دول حيسا معارض كا إيا دولد دا اي مدحويني قود لاوي ايانا اي عدادين ايا إن او سو سارو حمنا تاقر سن فلان سوماليا لكن حاجره هيشيس او لقلي مدحويني ياشي هوري او كدل بداي تاقيرو حلقة دورشادا اي مركاسي لغو قود اتشرو برامشكا وراركي قودن بي سوماليا اياد لسعتان ورقا تي في اياد نقا داوه نيسان رئيس الوزراء حكومة فدرالك أهل سوماليا مدن محمد حسين روبلي يوفدق كوه لنا يبو قشد وكوتشو قدالك مصر يا كل لبقي سودا لقها تر رئيس الوزراء دالك أس يحبنا كترسان قليه سوزير دا رئيس الوزراء حكومة يوفدق إسا أيا كلاها لرئيس الوزراء مصطفى أو أي وهلنا يا الوزير دا وحبرش دا إيا أريمها دبدا حكومة مصر سدي كورمر كاس يلوغو قادي لها دور كأي كليهين دالك أس وحبرش دا دالكنا إيا سدي لو كردين لها شقادة وحبرشادة اي سيان عرضي دا سوماليات فدودين تا سعدالك غناع سيغا يمال غشيغا لابادا لناع وحا اي مركاسي اسكو حوق ورستين مهيمة دا حرير كوالال تنمو اي كده حيا لابادا دل يدو رئيس الوزارة مصطفى و بوغادي حكومة دا فدرالك سوماليا اي هقامين تا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي اي اريمها دورو شوين كدالك بوغشادة الرسميغا اي رئيس الوزارة هاي وفدقيسا اي كوچوغان دالك مصر ayaa qaadanaysa muddo 3 ee cusha ah taas oo kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda iyo masuuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda dalka mudane Maxamed Cabdirisaaq wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdullaahi Carab iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dawladda ujeedka ayaa waxa uu yahay sidii loo dhisi lahaa xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya kala dhaxeeyay ee dawladda Masar oo kamida dawladaha Afrikaanka ah sidoo kale kamida dawladaha ee Cabeed ee ay isku jiraan Soomaaliya ee jaamacadda Carabta waxaana la filayaa in markaasi ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu si weyn u dhiso in kalsoonida iyo waliba sidoo kale in markale Masar ay soo laabato isla markaana ay soo wanaajiso xiriirkii kala dhaxeeyay Soomaaliya qaybaha dambe ee wararka ayaynu isla soo gaarnay ciidamada daraawishta dowlad goboleedka galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen saldhigii ugu weynaa ee al-shabaab ku lahaayeen aagga deegaanka Shabeelo ee Koonfurta gobolka Mudug saraakiisha ciidamada ayaa xusay in al-shabaab ay saldhigan ka soo abaabuli jireen weerarada iyo qaraaxyada ay ka fulinayaan gobolkaas ciidamada la wareegay goobahaasi ayaa waxaa hoggaaminaya taliyaha ciidanka ururka horseed gaashaanle Maxamed Cali Salaad iyo saraakiil kale dagaal kooban oo halkaasii ku dhaxmaray ciidamada daraawishta iyo al-shabaab qasaaro xoogan ayaa lagu gaarsiiyay al-shabaab ki halkaasii ku sugnaa sida wararku ay tilmaameen iyadoo dhammaan la burburiyay saldhigyadii ay ku lahaayeen sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka galmudug iyagu hoggaaminayay ee ciidamada huwan ah oo ku sugan gobolkaasi Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen gobolkaas iyadoo la sheegayo in ay doonayaan in ay markaasi gaaraan deegaano ay ka mid yihiin magaalada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug halkaasi oo ah magaalada ugu weyn ee Al-Shabaab ee gacanta ku hayaan ugu dambeyntiina militariga Mareykanka ayaa si degdeg ah u joojiyay dad gurantii ciidamada iyo diblomaasiyiinta ku sugan caasimadda Afghanistan ee Kabul kadib markii ay kumanaan qof oo rayid ah soo buuxdhaafiyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda sida ay ku warramayso wakaaladda Reuters kumanaan qof oo rayid ah oo quus ka taagan inay ka qaxaan Afghanistan ayaa xilligan hakad geliyay diblomaadyadii dad guranta ee ay wadeen militariga Mareykanka rabshadaha ka dhashay arrintaas ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen 5 qof kadib markii ay dadka ku soo urureen garoonka diyaaradaha ay si qasab ah u wada qabsadeen diyaarad ka mid ah kuwa militariga Mareykanka oo xilligaas ku socotay runwayga ay diyaaraduhu ku ordaan ilaa hadda ma cadda sida 5 qof ugu dhinteen aagga waa gigada diyaaradaha hase yeeshee saraakiil ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay cirka u rideen rasaas
si ay uga hortagaan dadka isku dayay inay xoog ku galaan diyaarad military oo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Mareykanka ka saaraysa magaalada, lama kala oga in ay ku dhinteen rasaastaas iyo in kale. Tan iyo markii ay ciidamada Taliban gudaha u soo galeen caasimada Kabul, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha maamulayay ciidamada Mareykanka oo isku dayaya in ay si nabdoon magaalada ugala soo baxaan muwaadiniintooda, shaqaalaha diblomaasiyadeed iyo afghanistaniyiinta la shaqeynayay intii ay ku sugnaayeen dalkaasi. Dagaalyahanada Taliban ee guuleystay ayaa isniintii roondo ku dhex marayay wadooyinka magaalada Kabul, shacabkuna waxa ay isku buurteen dhanka garoonka si ay xukunka kooxdan uga baxsadaan. Duulimaadyada daadgureynta ee ay wadeen ciidamada Mareykanka ayaa gabi ahaanba xilligan istaagtay, waxayna hakad sii ahaan doonaan ilaa iyo inta gudaha garoonka laga nadiifinayo dadka u soo gudbay, sida uu sheegay sarkaal sare oo la hadlay wakaaladda Reuters. Waxaa horey u istaagay duulimaadyadii ganacsiga, iyada oona xaalka dalkaas uu yahay mid aan wanaagsanayn. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ninka la yiraahdo Boris Johnson ayaa arintan ka hadlay waxa uuna khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu sheegay inuu damacsan yahay in uu markaasi martigeliyo maalmaha soo socda kulan heer sare ah oo hogaamiyaasha G7 ay markaasi ka yeeshaan xaaladda waddankaasi Afghanistan. Afghanistan ayaana laga saaray madaxweynihii waddankaasi Ashraf Ghani, isagoo halkaasi isaga cararay markii ciidamada Taliban ay gudaha u galeen magaaladaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeenii tan iyo warkaan war lamid intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.